xarun ka saameynta badan ku reebay dunida ee coronavirus ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa soo baxayay tallaalo kala duwan kaasoo ay soo saarayeen wadamada dunida ama si loo faafreebo saameynta xarunkan uu ku yeelan karo shacabka ku dhaqan dunida. Xafiiska caafimaadka dowladda deegaanka soomaalida ayaa daah furay wareegii saddexaad oo tallaal ah kaasoo looga hortagayo xanuunka coronavirus. Wasiir ku-xigeenka xafiiska caafimaadka dowladda deegaanka soomaalida mudane maxamed maxamuud ayaa ka hadlaya ahmiyadda uu leeyahay tallaalkan iyo sidoo kale saameynta uu yeeshay xanuunka coronavirus. Dalkeenna runaantii sida uu u saameeyey dalalka uu kasoo bilowday iyo saameyntuu dalkeenna ku lahaa way ka duwanayd dalalka uu kasoo bilowday. Waxaa aan dhihi karnaa waxaan ku weynay ilaa 7,500 oo qof oo dalka Itoobiya ayaan ku weynay sababta xanuunkani. Deegaankeena markaanu imaano 116 qof ayaa sababta xanuunkani u nafwaayay. Taas waxay ka dhigan tahay saameyntiisu iyo awoodda la tacaalida dalkeenu uu lahaa iyo saameynta uu lahaa marka las barbar dhigo saameyn weyn uu lahaa. Laakiin kaboonaansho iyo wada shaqeyn bulshada ka timid iyo in xanuunka faafitaankiisa howlo badan laga qabto ayaa dhihi karnaa wax badan bay ka qabatay qaybaha kala duwan ee bulshada sida culimada, dhalinyarada iyo bulshada rayidka aba iyo hay-adaha kala duwan. Waxaa loo guntaday in xanuunkani halka uu joogo lagu bal lagu joojiyo nasiib wanaag iyadoo halka ay marayso oo la tacaalida awooddeenna iyo xanuunka faafitaankiisu laftiisu ay kala fog yihiin oo mararka qaarkood laga yaabi lahaa in awooddeenna ka bato ayaa waxaa yimid tallaalkan. Inta uu tallaalkani yimid ee dadka la tallaalay waxaa run ahaantii yaraaday faafitaanka xanuunka, waxaa yaraaday dadka uu ku dhacahayay. Marka aynu soo qaadano jira ahaan deegaanka waxaa noo qorshaysan ama qorshahaan noogu jirta ilaa 3,400 oo qof inay laga tallaalo. Coronavirus ayaa soo ifbaxay bishii December 2019 waxa uuna saameyn ku yeeshay dadka iyadoo tirada dadka u geeriyooday xarunkan marba marka ka dambeysa ay sii soo darayso. Siyaad Heer Sare Telefishinka CBA Jigjiga.